magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo abaabushay xarunta daraasadka haweenka Soomaaliyeed ee SWSC, taas oo ujeedku yahay in lagu baraarugo in haweenka adduunka ay la kulmaan kufsi, shaqaaqo qoys iyo tacadiyo kale. Xubno wasiirro iyo xildhibaano ah ayaa ka qayb galay xafladan loo sameeyay joojinta xadgudubyada ka dhanka ah dumarka. Dabcan waxa inta loo fadhiyo ee laga hadlayo waa wax muhiim ah in laga hadlo 16-ka shaqaaqooyinka inta badan ee haweenka ku dhaca. Way fara badan yihiin, laguma soo koobi karo halkani. Shaqaaqooyin fara badan ay haweenka la kulmaan, walow maalmihii dambaba ay kusoo kordhaysay in rag qaar la arkay haweenkoodii ama haweenkoodii u dhaxay dilaya. Taana waa ayaan darro weyn. Annagana hadduu eegweynaha awoodda leh idmo, maadaama aan nahay gabdhihii ku jiray baarlamaanka inta badan, aan ka shaqeyno sidii dumarka loo horumarin lahaa, sidii dumarka ay awood u yeelan lahaayeen, sidii dumarka ayaga naftirkooda iskaga ilaalin lahaayeen waxyaabaha inta badan ragga kula tacaalaya shaqaaqooyinka. Innagana inaan sii wadno, maadaama aan ku jirno baarlamaankii, aan gabdhaha Soomaaliyeed oo idil aan wakiil ka nahay, gaar ahaan reer Jubaland. Insha allah waxaan rajeynaynaa inaan si dhow iyo si guudba aan ugu shaqayn doonno sidii looga hortagi lahaa shaqaaqooyinka gabdhaha ku yimaada. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka baarlamaanka degmada Jubaland, waxaan marag ama markhaatay aan ka ahay iyo caddayn iyo tusaale dhab ah ayay tahay hawshan ay wado SWSC ama xarunta daraasaadka haweenka Soomaaliyeed. Marka la soo gaabay la yiraahdo SWSC, hawshan ay waddo inay tahay hawl muhiima bulshada Soomaaliyeedna muhiim u ah, innaga maanta halkan joogna muhiim noo ah, ay tahay inaan ka faa'iidaysano daraasaadkan ay hay'adda waddo. Way ku mahadsan yihiin cidda soo qabaqaabisay iyo cidda maanta wadaba. Marka koowaad, marka labaad, 16-ka beri ee shaqaaqooyinka ee ku dhaca dumarka Soomaaliyeed, runtii mar walba waa laga hadlaa, waa erey mutaqaana isxasuusina. Waxaan rabaa dumaro wadinka laftigiina mid baan ka codsanayaa furriinka badan ee la joojiyo, taasna iyadoo ka codsanayaa. Aada aad baa u mahadsan tihiin. Warkeyga wuu iska badnaan lahaa waqtigaa nagu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka Marwo Idil Maxamed Mursal waxa ay dhankeeda carabka ku sii adkaysay in ay marnaba ka daali doonin u qareemida dumarka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, maanta waxaa halkaan iskugu nimid barnaamijka noo soo socda ee 16-ka maalmood maalin kamida, maalintaasoo aan u asteynay tacadiyada loo geysta haweenka iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah ee haweenka lagula kaco. Maantana waxay ka mid tahay maalmahaas oo kale. Dhibaatooyinka haweenka loo geystana hadda waxaa waaye, wax badan waa ka hadalnay, idinkana waa ogtihiin dhibaatada loo geysta haweenka. Oon cod dheer iyo cod gaabanba aan ku sheegnay, insha allah weligeenana ma joojin doono, waana ka hadlaynaa haddii Ilaahay iraado, anagoo xilhayni anagoon xilhayninba. Idinkana inaan nagal shaqaysaan aan rajaynaynaa. Haweenka halbowlaha waaye sidaa ogtihiin, wax walbana ayagaa furo u ah. Marka waa mahadsantiin, barnaamijkana waa noo furan yahay. Qaar ka mid ah dadkii lagu casumay barnaamijka ayaa soo jeediyay talooyin wax ku ool ah oo haweenka ay qaadi karaan si ay xaqooda uga helaan maxkamadaha rasmiga ah iyo xeer dhaqameedyada. Waxaa jira oo markasta lagu soo celiya sharciya lagu soo celiya, waa run sharci wax lama dhaafan waayo. Dowladda Jubaland waxay yeelatay dowlad, waxay yeelatay xildhibaan, waxay yeelatay ciidamo, laamiya amniga, waxay leedahay wasiiro. Waxaa laga rabaa qodobo sax ah
إلا هلا أخذ باس قف كده وعطينا جستي لسه ميا قرب أنا كفصة يا سلي قال جيني يا قرب كله كفصة أنا ما سوق حين يا وفي هذا مين كا كمان المستقبل كيا يو أود ماتي أنا رش الوين ماتي بعد بعدي حوا العقب على كلا قاتي ورزو شدايني يعني كي ما شو كي مرة وانا كان كي قبيل كوان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هدبا si wacyi gelin looga sameeyo baahida loo qabo joojinta faquuqa SWSC waxa ay gacan ka geysaneysa in haweenka la siiyo fursad ay uga hadlaan dareenkooda ku aadan in la ilaaliyo xaqooda iyo in kale iyadoo ololahan ay ka mid noqon doonaan doodo iyo falanqeyn ay ka soo qayb galayaasha oo ay ku jiraan wakiilo matalaya iyo odayaal dhaqameedyada su'aalo la iska weydiinayo si sharaf iyo hufnaan ay ku dheehan tahay gabagabadii madashan oo qayb ka ahayd dabaaldegga caalamiga ah ee lagu joojinayo ciribtirka xadgudubka jinsiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heeso xambaarsan fariin lagu boorinayo bulshadii goobta ku sugnayd wadanka rabbi bawsiyo loo wada hamayay Abdullahi Hussein Kilas Televisionka caalamiga Ariel Kismayo abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay ee adeegyada shirkadda somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal application ka dahab plus